ويجتها إن literature كأمام موجتها علم بارسيال أمام موجتها reports لو شيء جاي دقات كعوني أو إن بدن عوني عمر كده بستيلي يبو أما قار موجتها محن كره أنت حد بدن عونين ده في إهر كوجا دلي أنت وحصص صورمان إن أنا دينك كتغنى ماشوا كشقيه كده بنبيل كنراهنا قيب كم ده واحد أدرسا سادة قبلنا aya ugu diraysa oo anagu deeqiski afar gelinaba markuu day isaga mas'uuliyadda uu qaadi kari waayo kadib gabadhii waxa nagu sameeyay in ilmihii yaraay ay xambaarsaneed ayba nool hor dhigtay xafiiska oo ay naga gabaxsatay qofka qaadka cunaa maxaan ku raadahay waqti qaadka cunistiisu xad ba kale leedahay wax jira qof laga yaabo inuu weegi maalin cuno qof laga yaabo bishii inuu cuno qof laga yaabo inuu joogto cuno marka dhibaato ay keenayso taasi ku duwan kartaa marka hadaynu ka hadlayno dadka qaadka dhibaato ku hayay joogtada cunaa wax weeyaan qaadku wuxuu keen karaa maxan ku raadahay marka ugu horeeyso horta in qofka shakhsiyadiisu uu bedelaa oo qofkii moogtaa maxan ku raadahay sharaftiisi iyo fik yani habku fikiraayo isagu iska fikiraayo iyo ummadii iska fikiraayo dhan uu ka saaraa oo qaadkii naftiisu dhan buu afduubaa taasoo ka imanaysa xagga fikirka iyo fahamka iyo dareenka ka imanaysa marka waxyaabaha ugu horeeyso uu qofku keenayo oo isgaran karo waxa ka mid ah qofku oo hurdadi ka yaraato qofku muugta maxaan ku raadahay dabeecadiisa bedesho oo cara badan yeesho dulqaadkiisii yaraado maxaan ku raadahay walwal badan yeesho xiriirkii dadkii uga dhowaa oo u dhowaay oo dhan oo muugtahay isfahmi waayaan haddii xanuun hadduu taasii badato oo qofku xanuun muugtahay qaadkii xoog sii cuno ama joogto oo cuno ama xaddi aad u fara badan cuno wax dhici karta xitaa inuu qofku uu galo xaalad mala awaala oo muugtahay aan ka baxsan xaaladda reality ee muugtahay maxaynu ku adduunyadaad xiriir kala leedahay oo qofku ama wax maqlo ama wax muugtahay aw sasawirto ama wax u sanifto ayaa dhici karta way jirtaa in literature-ka ama muugtahay cilmi baarisyaal ama muugtahay reports lagu sheegay dad qaadka cunay oo in badan cunay oo markii dambe istiilay iyagu ama qaar muugtahay maxaan ku raadahay intay xad badan cuneen dadkii eher kooga dilay intay wax soo sawirmeen marka wax weyaan haddaad cilaajideenna eegtid masalan dadkeen ka shaqeeya cudurada maanka dad badan baana soo mara oo dhibaatada qaadku haysato haddaad cilaajideenna tegtid waddanka ku jira dad aada u fara badan oo sababta qurahaata cilaajada loo geeyay ay tahay qaadka markay noloshoodii maamuli kari waayeen marka qaadku haddaynu madaxo keliya eegno iyo maskaxdeenna wuxuu wax weyaan qeyb aada iyo aada weyn buu saameyn aada iyo aada weyn ayuu ku leeyahay qaadku wax weeyaan waa afduube waa afduubaa qofka qofka dhan buu afduubaa marka qofkii dhannaaye sharafta lahaaye shaqaysan jiray niyad dahayn jiray horumarkiisa iyo noloshiisa ka fikiri jiray mar qura haata wuxuu noloshiisa dhan siinayaa qaadkiisa marka qofkaas wuxuu baahayaa caawimo dibadda uga timaada oo muugtahay laga caawiyo maaha qofka in la canaanto maaha in la dilo maaha in jeel lagu xidho waayo waxaas o dhan waxba kama tarayaan dhibaatooyin badan buu qaadku leeyahay caqabado fara badan buu leeyahay waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa inuu qoysaska ay burburaan wasaaradda qoyska waxay maadaa intaas oo qoys oo khilaaf ka dhex jiro khilaafyada ugu badan iyo taagan waxa weeyaan jaadka lacagtii masruufka ee maanta uu soo shaqeeyey wuxuu kusoo cunayaa jaad buu kusoo cunayaa isagoo qoyskiiba soo gaarsiinin intuuna gurigii soo gaarsiinin waxa dhacda mas-uuliyad darro oo markuu gurigii aanu imaninba ninkii maba soo hoyanayo oo gabdho dumarkii way kaga cabanayaan inuu ninkii soo hoyan waayo uu habeenoo dhan suuqa uu kusoo qaylo asxaabtiisa iskala soo qaylo waa berigii uu imaado kama war hayo qoyskii gabadhii xaamilka ahayd inay umushay in caruurtii uu midi maqan yahay caruurtiisu qaar baan xataa aqoonin tirada caruurtooda beriba wasaaradda waxaa ka dhacay kiis wuxuu ahaa kiis aada u culus ilmo yaroo hooyadii ay jaqayso midna ay laadlaadinayso yani gacanta hayso way wasaaradda la timid dacwad bay soo gudbisatay markaas ku daynay anagu hadii jeeraalay wasaarad ahaan dadka ma kala furno haddaan xalin kari weyno waxaa usii gudbinaa maxkamadda laakiin waxaas ku daynaa qoyskii bal si kastoon xal u samayn karno si aan qoyska iskugu soo celin gabadhii waxaa nagu samaysay markaan dhowr jeer yani de isku celinay isku dayna anagu inaan xalino still xataa waxaan sameynaa sometime inaanu dee ninka tagno meesha uu ka shaqeeyo kadibna biilkan idhaahno qeyb ka mid ah waxaad u diraysaa si adaa gabadha
ayaa ugu diraysa oo anagu qoyskii afar gelinaba markuu day isaga mas'uuliyad uu qaadi kari waayo kadib gabadhii waxa nagu sameeyay in ilmihii yaraa ay xambaarsaneed ayba nool hor dhigtay xafiiska oo ay naga gabaxsatay markaas soo baxnay ilmeero meeshka oo hooyadu ka baxsatay leeyahay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبعد تومبات كوش بنكرتها